waxaan ku xisinayaa sheeko iyadoo caana oo ka dhacday Hargeysa 1900 iyo inta gobonimada la helay 2 sano ka hor 58 waxaa Hargeysa imaanaya nin la oran jiray Duke of Gloucester oo boqoradu ay hadda joogtaa ay eedo ugu quman tahay ama eedo u ahayd u tahay ninkaas wuxuu soo fiirinayay dhulka yani dhulkan Somaliland in ay gobonimada ku adag yihiin oo doonayaan iyo inay ka tahay meel dhaxaad oo uu ku qancin karo inay iska joogaan ninka airportka Hargeysa maanta ayaa la furay isaga loo dhisay baa la yiri oo suu ku soo dago dawladda calanka ka yimaado markii dan leeyihiin wax dhisayaan oo yani iyaga dantooda ah marka kale waxba sameyn maayaan adigu ninkii markuu imaanayay dawladda meesha joogto Ingiriis bay ahayd oo meesha waxa la yiri ninkii odaga ahaa baa imaanaya oo reer boqor oo in loo dabaaldegaayo hadda la ku yahay loo umad baa la kiciye marka ilaa airportka la safar ilaa state house guriga la safar min baa dadka dhexdiisa hadda la ku gabiyaa ayaa wuxuu leeyahay sidii naag dhali weelay oo dhawaanayba wax siiyay oo dhabta wiil yar ku haysa waanu ku dhagal beelaya Ingiriis dhaladkiiyo halkee ka dhunkadaa buu leeyahay oo macnaha ninkaasina waa nin la yaqaan buu sheekadaas markii socotay sheekada waxa ka socotay magaalada bartankeeda waxa jiray nin goban oran jiray hadii la ku rooyahay Balaayacas Maxamed Ismaaciil baa oran jiray nin wadani ah ayuu hayo waa ninkii walaalaha Hargeysa asaasay loo tiriyo inuu soo asaasay nin hadii la ku rooyahay uuna jiraan barigaas xanuunka qabay nin walaalkiisu aadan la yiraahdo wuxuu yiri wadana keen umada waa baxday ninkii aanu wax ka soo dhaweynay markaas inta madaxa gacmaha soo yiri maanta soo dhaweeyaa Ingiriis dhulka ay ku soo dhaweeyaa sabab u hadlaysa wadadkii dawaa baxay dahabxeen yeelkood dadku damiir ma leh markii ayuu tiriyay heesta aalankii uu la hadlay walaalkiisa wuxuu yiri awowgay ninkii indhaha tiray ninkii aabahay adoonsaday ninkii anigana iibsaday ninkii ifka igu adoon tiray haddaan ogahoonan ka aarsan karayn haddaan aadan uruunka jarayn ninka aragiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ixra isagoo England jooga buu idilo ushu soo firsha iimayso waata aramili oo fatirtay asaagli iba inta ibadaye ninka aragiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ixra horu u yaqeen arliga keeno inaan kitaabo qaadaba wuu ogyaho isaafalatu ahlada ku yimee ninka aragiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ixra wixii arrintan ilaahay jeclayn haddaanan adimada ku oolin karayn ama aan adduunyo ku iibin karayn aayaadka quraanka waad aragto udgoonayna yiri indhaha ka qarshe ninka aragiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ixra arligii ka samro adduun ma hayee haddii la ilaashay afkaygii haddaanan ikhyaar aqoontay hadlayn haddaanan eri qura shirka oranayn ninka aragiisa uurkan ka nacbay aan ooyay albaabka ixra markaas wuxuu daraabayaa dadka odayaasha waayeelka sii socda oo ninkaas oo dhaweynta u sii socda ayuu daraabayaa oo nin walbaba leh wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay zoo inay tahay meesha ninkaan daawasho u yimid marka wuxuu leeyahay xoolo fiican ka qaata kulli hadduu idin daawanayo oo yani adibaat xoolaatiina ogaada ninkii dhaqday urursada kan kale eegaya adduunka baxshee ragana wuu ogaa hore u arkay ninkii ooridiisa u geynahayo inkayga iyo shaal ayuu ku arkayna imowday axankaaga weynay libaaxa anasiga abaarsa kacay abuurin la joogtaba uriso oo dayjabisa intay ka dhacdo amsaxu ka guraa ideelkeed waa ka isticmaalkii iidahaye idina u dabaaldago ariyahow ayaanu nina oran Soomaalian ahaye ordo magacana ka iibsaday